سياسي أحمد قباني وكم إذا سياسيين تسمع الآن كانت ترسن حس بقى محافظ كي كلمية ورئيس جار كوسيني يقدها مجال ده هرجيسا مغبهية عالم جبدة عستوان فورتي في أي وجهرين وحوك هاللي أرين كتالي عارة وشجين حكومة دو أي كعجة جديدة وحكة قبل شديدة إسقى وباغنا ودريت تالي عارة وشجين أرين كيسهودا ما يستوى ميس وضع تشي وأنا كسوقاري تاسي كهاللي يا حنتي أتي أنا كهريو أرين تا كورنيل عارة حوالين arinta dawladdu waxa muujin xogaha ka gaabisay markii ay dhawayd een oo arintu meel dhow bay taagnayd imika laakiin waxa muujin inay si fogaaniso een kordhin arana waxaan leeyahay mido tii hadii aad ka cabanayso cabashadu waa bilaadanku waa kala cawda amba sidii doonaha ku cawdo in xuduudeena ku wada jirno Soomaaliland darnima ilaalinna dalkeena iyo qarankeena inay wixii cabasha aynu miiska wada hadal kala soo fariisnay hadii laga raago laftigeyga caar wax wanaagsan ma sameeyno deeq cadawgeenii buu tagay oo budlaan buu kasoo jeestay taasina waxay noqonaysaa hadduu qalad tirsan inuu isaguna qalad galay runtii waxaan leeyahay qaranimadeena aynu wada ilaashano adeen kale waxa uu baaq nabadeed u diray beeraha colaadu ay dhawaan ku kala dhex martay koonfurta gobolka Soor isagoo sidoo kalena u diceeyay ehelkii ay ka baxday gabadhii ku gooriyootay Allahow naxariistee shaqaaqadaasi ka soo cusboonaatay gobolkaasi on eri kale ka ilaahdo gabadhii lagu dilay ceelaf weyn runtii een waxa wanaagsan had iyo jeer qofku markuu qof dilo inay ku eekaato labada qof ee la kala dilay dibanayay dibgeysti ay kala haadaan oo aan qoladii iyo inta ka dhimatayna aan riir kugu oran riir baa riir baan laayay oo arinta la fogeyn ninkii dilayna dawladdu si degdeg ah u soo qabato maxkamad sharci ah soo saarto carruurtii iyo ehelkii qaraabada iyo gabadha haweenkii hooyada ay ka dhimatayna waxaan la isii mariyay iimaan Ilaahay jannatul firdaws iyadana ha ka waraabiyo runtii arinta yaan la boonboonin ciidigii dambigay geysatay oo Ilaahayna akhri xisaabinayay reer Hebel ma xisaabinayay Ilaahay in mar walba arinta laba qof markay marayso laga dhigo laba beelood ay saystana aad bay dhibaatadeedii iyo hurinteedu u badnaanaysaa taasaan ku oranayaa labada beelood ee walaalaha ah ee wada dhashay ee gobolka Sool iyaguna aad ka isku dilay si aan garaadka qofka Islaamka iyo qofka caadiga aan u qaadan karin runtii waxa isku dilayaana lama garan karo Soomaalida waxay ku maamahdaa dagaal ha ku degdegin ku sakeeyin hadalkiisa bada runtii waa inaan lagu degdegin dagaal guud ku sakeeyin waa bade kaba sii daranba runtii qolada waxaan leeyahay Ilaahay ka yaab oo Ilaahay ka baqa Allaahay wax isku jiraysan oo raggaasi ku dhimanayaan oo inta dhaawac la sheegay ku dhaawacan yiin ma lama garan karo gobolka Sool iyo gobolka Sanaadba waxay noqotay laba meelood oo dhibaatooyin badan ka soo noqnoqdaan xukuumadana aad mooddo xukuumaddu horti way dadaalaysaa runtii hawlo badan bay inay dhaqaajisay isku dayday laakiin xukuumadda xisbiga kulmiye ka soo baxday inaan ugu dii xisbiga kulmiye aan lahayn xukuumadda laftigay waxa mooddo dadaalkeeda inaan xal badan la socono xaqii xalinta shay kasta markuu meel dhow taagan yahay waa in dhig joojin lagu sameeyo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaar iyo Cabdirashiid Fahiye Muqbahiye Arin Gabadhaas Nur Far TV magaalada Hargeysa